mudane iyo marwo. Ma maqashay dad baa tahriibay? Ma maqashay dad baa saxaraha ku dhintay? Ma maqashay qod dad ayaa Yurub gaadhay? Mudane ama marwo, waxa aad is leedahay, tahriibtu waa wax wacan, tahriibtu waa shay aad u fiican, ayaad maskaxdaada ka guuxaya, waayo dhalintii kula mid ahayd. Yurub ayay joogaan baad ku xisaabtamaysaa, bal daawo sawirkiisa, way qurux badan tahay ma qurux badan ayaa maskaxdaada ka guuxaya. Laakiin talow maxaa ka sokeeya? Cindigaaga maad gelin, ismanaanad weydiin, maskaxdaadu hal marna maysan soo qaadin. Mudane ama marwo, waxaa tahay gabadh aad u daayar, wiil aad u daayar baatay, dugsi baa dhigataa, hooyaa iyo aabbaa kuu shaqo taga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidaadii hooyaa ayaad dhex joogtaa. Wax laali wax kaa maqani ma jiro. Waxaa tahay ka dadka u sarreeya markaad gurigiina aad joogtay ama waddanka aad u dhalatay aad joogtid. Laakiin marka aad cagaha ka soo qaaday ciidda aad u dhalatay, ayaad dareemi doontaa dhibtu waxa ay leedahay, ama dul shisheeye waxa uu leeyahay, ama tahriibi waxay tahay. Ma ogsoontay tahriibta gabdhuhu qaabka ay ku soo maraan? Ma ogsoontay wiilashu qaabka ay ku soo maraan? Wiil yar ama gabadh yar baa Yurub tagay, sawir ayay soo galeen, way kuu soo direen. Aad baad ula dhacda, waxaad tiri dhowaan waan soo baxayaa. Ee halkee aan ka yimaada? Inta aanu su-aasha aanu kaaga jawaabin ayaa dariiqa waxa aad ka helaysa haddii aad maraysa Hargeysa, haddii aad maraysa Boosaaso, haddii aad maraysa Kismaayo ama magaalooyinka Soomaaliya ka midaba. Tusaale ahaan, waxa aad joogtaaba Hargeysa, midba ayaa kuu tilmaamaya nin Wajaale jooga, kii Wajaale wuxuu kuu tilmaamaya mid Adisababa jooga, kii Adisababa wuxuu kuu tilmaamaya mid Suudaan jooga, kii Suudaan jooga wuxuu kuu tilmaamaya kii Liibiya joogay. Liibiya markii aad soo gaadhid ba ayaad dareemaysaa dhibta iyo rafaadka waxa iyo tahriibta waxa ay tahay. Inaan baad ahayd gurigii hooyadeed baad iska joogtay, waxbaad baranaysay, gabadh feedhato cunto cabtaad ahayd, wiil labisto dhexda iska xidhaad ahayd, waxbarashaad tagayseen, aroosyaad ka qaybgalayseen, geeri baad ka qaybgalayseen, geeridaada cidi ka qaybgali mayso, ama wiil ahow ama gabadh ahow, ciidda kulul ee saxaraha ayaa lagu dhex dhigayaa. Taa kale waxaa kuu dheer injir iyo rafaad iyo dhibaato. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad dhegaystay, waxaan jecelahay inaad walaalaha aad u sii sheergaraysay si ay kuula dhegaystaan kiliibkan codka ah. Walaal, marka aad soo tahriibto waxaad la kulmaysaa wax aad iyo aad u fara badan, laakiin markaad waddankii joogto ismalihid waxbaa kaa dhiman. Waxaad ku hamiyeysaa qofka Ilaahay badda ka badbaadiyey ee keligii tegey, dadkii kale la socdeena badh saxaraa ay ku dhinteen, halku maray mar ayaa kugu seefkaraysan. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, ha ku hamiin inaad soo tahriibto. Ku quus qaado kuwa fiidiyooyada laga soo duubayo, ku quus qaado kuwa saxaraha ku dhimanaya. Waa haddii aad mustaqbal dunida kasii leedahay. Dunidani waa ayaamo, waa saddex shaafar cisho, wax kale maaha. Haddaad doonaysid waqtigaa gaaba inaad ku qaadato, ku cibaadayso beydka Ilaahay, ku xidhnow Ilaahay, joog waddankaaga oo aamin dalkaaga. Haddii kalena waxaad la kulmi doontaa dhib aad u fara badan. Intaa waxaan kaga tegayaa tii dhalinyarada, halkan waxaan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaaminayo mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan baaq halkan ugu dirayaa, iyo Xasan Qayre ra-iisul wasaaraha ayaan baaq ugu dirayaa. Waa dowlad cusub oo hadda jiil qaaday, oon weli dhammaystirnayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn dowlad noocaasi noo dhalato. Aad baan ugu faraxsanayn in waxqabad la yimaadaan. Mid keliya waa dhalin aad u daayar kana yimid Maraykan iyo Yurub, way dareemayaan. Yurub iyo waddamadii ka yimaadeen nabadda ay yihiin, haddana isbeddel doon bay waddankii ka rabaan inuu isbeddel uu ka dhaco. Aad baan iyaga ugu hambalyeynaya. Mar saddexaadka waxaan leeyahay, nimanka ku buhoobay shirkadda tahriibta la yidhaahdo, waxaa garanaya qof tahriibta soo maray, qofay cadaabeen, qofay dhibeen, sida aniga oo kale. Walaal, waxaan idii sheegayaa, anigu waxaan laba sano ku xaraysnaa qolka wiilasha kiliibka lagaga soo duubay daawashada aad aragteen, ayaan laba sano anigu halkaa joogay. Bahdilka Soomaali waan arkay, rafaadka Soomaali waan arkay. Alxamdulillaah, anigu waan ka soo baxay. Laakiin waxaanan mar labaad alxamdulillaah anigu odhanayn. Jiirkaygii baa ku xidhan, dadkaygii baa ku xidhan. Oo mar labaad inaan idhaahdo alxamdulillaah aniga xaggayga igama suurtagelayso. Laakiin marka koowaad waan odhanayaa alxamdulillaah, waayo anigu Ilaahay soo badbaadiyey. Mar labaadka markan alxamdulillaah leeyahay, marka ay dadka ila jiirka ila dhiigga ila magacay ay ka soo baxaan meesha, haddii ay ka soo baxaan maxaa ka dambayn doona muwaadin? Kuwii awalba dadka dhiiggooda miiran jiray ee u taagnaa magaalo walba Soomaaliya ka mid a,
unba jiilka kale soo tahriiminaya. Intiina hadda ku hawlan inay caawiyaan Soomaalida ku xidhan halka, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa hawsha aad wadaan. Talabaad, waxa aad kale doonayaa inaad igala qayb qaadataan la dagaalanka tahriibta ee dhalinteenu waddankayga ay kaga soo baxayso. Sideynu ku afjari karnaa? Haddaba niman aad u cudad waaweyn oo aad ugu barbaray dhiigga Soomaalida ayaa kuu fadhiya magaalo walba oo aad joogto. Soomaali baa tahay kuwa kula jooga ninka la ixtiraamo ee ama dhinac kasta ha lagu ixtiraamo, ama maamulka ku jira ama meel kale ku jira lagu ixtiraamo, ee fadhiga looga kaco ayaa ka mid a kuwa tahriibta ka shaqeeya. Ma aha inaynu dhalinno dhalinta soo tegaysa. Dhalinta hilaac baa u muuqday, hilaacaan jirin baa u muuqda oo Yuruba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka dhiigga ku naaxay muslimka iyo dhiigga ku naaxay soomaalinimada in aynu cidhib tirno, in aynu meel uga soo wada jeedno. Haddii aad tahay Soomaali, sheergaree ama u gudb walaalahaaga in Soomaaliga codka si ay u maqlaan, walaal muwaadin ka qayb qaalo ololaha lagu dabarjarayo tahriibka oona lagaga afjaray. Maaha markaan ku leeyahay fahmin, marka aan ku leeyahay muwaadin, tahriibtan dabarjarina maaha inaynu deyr dhigayno. Deyrka waxa weeye dadka ku xeeraya gobollada kula jooga, magaalooyinka waaweyn kula jooga, ee lacagaha dadka u qabanaya, lacagaha diraya, kuwaas ee dhalinyarada u fududeynaya tahriibta. War kuwa aynu la dagaalano, kuwa aynu meel saarno, war kuwa aynu meel saarno. Dhammaantiin inaga isku duuban, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dhegeysigiina aad dhegeysateen. Biidmillaah waxaad la socon doontaan barnaamijka dabarjarka tahriibka, insha allahuna taxana ayuu noqon doonaa. Waan idin salaamayaa war xilliga xilligiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhalinyarada waan ahay oo u dhashay gobollada dhexe ee Soomaaliya, waa dhibaataysanahay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalyaalow, sida u dhaqsiyaha badan maalintii aan nala soo hadashay Salmaanow, meesha tan xorriyad baa naloo soo celiyay. Wishii jirdilkii wixii waa nalaga daayey, qoraxdii waa nalaga soo geliyey, ari baa naloo qalay, raashin baa naloo keenay. Haddana waxaan idinka baanaa inaan ilaadii lahayd maayey aad naga sii badisaan oo meel naga saadhaanin oo meel daryeela na gelisaan walaalyaal. Waana salaamantiin dhammaan intiina hay-adda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulligiin. insha allahu khayr baan idin rajaynaa. Annagana mas-uuliyad inoo ugu dhaqsiyaa badan noo soo dadaal, waa dhibanayaanu, waa xanuunsannahay qaarkaya xanuunnama kala duwan baanu qabnaa. Na caawiya sida ugu degdegsiyaha badan, ilaahay baa caawin lehna caawiya idinkuna na caawiya.